maamulka galmudug ayaa mashruuc lagu dhisayo 2 kilometir oo qayb ka ah garoonka diyaaradaha magaalada Gaalgacay ka daafurtay halkaasii waxaana gowjog ka ah masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista galmudug Abdulleef Muuse Nuur Sanyare gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in mashruucani muhiimad gooni ah u leeyahay dadka reer galmudug waxa uuna sheegay in la bilaabi doono hawlgallo lagu xaqiijinayo amniga aan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan rajaynaynaa inuu baahiyihii ka jiray halkan oo gob ka jiray gobolkan ama Soomaaliyaba inteeda badan ka jiray uu dabooli doono sida la sheegay magaaladan waxay dhacdaa meel strategy ah oo afarta albaab isku xirta koonfur waqooyi bari iyo galbeed aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa dawladda Puntland arrinta horumarka leh oo muddadii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deen 2 sano iyo barka ah ama 3 sano ku dhow gobolkan laga qabtay oo ugu horeysa arrinta amniga oo la dagaalanka argagixisada ay mashaariicdina lagu garab wado iyadoo halganka lagu jiro waxaan isticmaalaynaa kelimada Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1964 ki gacanna waa ku halgameynaa gacanna doorashadan ku galeynaa marka halganka argagixisaduna waa socdaado sidiisiba u soconaya mashaariicda iyo horumarkuna dhinacyada ka soconayaan Wasiirka Duulista Galmudug Ilyas Ismaan Luqtoor ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid bilow ah isla markaana ay soo socdaan mashruucyo kale oo lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed shirkad ah oo Puntland runtii laf dhabar weyn u ah ee waxtarkeedana la arkay ba shaqada bilaabi doonta horumarinta airportku intaa kuma koobna airportka waxaanu wadnaa qorshihii uu ku noqon lahaa international airport intani waa phase ay lagu talagalay inuu airportku ku sugo horumarintiisa labaad oo ay noqon doonto in runway kale oo weyn qorshihii lagu horumarin lahaa gacanta wasaaradda ku haysa waa la diyaarinayaa insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu kan ku xigi doono waliya kan laftigiisu sida gaasmaa guud sheegay waxaa maanta yaran oo suurta gashay in qalabka saadaasha la keeno meteorology team khabiiraba iman doona maanta oo saddex oo ka iman doona duulista hawada federaalka Soomaaliya waxa kale oo yana korontadii oo 48 saac ah baan maanta heshiiskeedii galay in airportka la keeno oo hal 1000 mitir la soo wadi doono sare wadani warbaahinta city